بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسو دوادا حبنتي سبورتيغا وتضبات كان دي كيغي مانيسا مقالة دا مستر دام اي ودن كهولان حبنتي سبورتيغا وحان نكسو قادن دونا عيارها هيردا اي اف تي سنة دلابدو كنتوبيني سقالكا ويكاقب قشي وزير قديجة محمد ديرية ايو وليبا وزير كا سبورتيغا دولة دا قبلاتكا ان كونفور قلبات علي دوح ان عيارها وحا لغوما موسى الله ونحرستي انجينير عبد الرحمن عمر عثمان انجينير يريسو وحانا كسو قيب قلب بقلال دلن يراها ايضو لمدي كوحوده وقدم بيس عياران فينال كاي سوقي ماذا يهايين كوح كسو عطي ودن كبلجم ولغوما قعاب اللوفن يو لبا كوح كسو عطي ودن كان ان هولن ولغوما قعاب نايميقان ايضو كوح دن نايميقان اي سند كان كوغيلو ستي هيردا اي افتي لبدكم تمني سقالكا او اي سوق من قابسه هيد هيردا يو لبا كوبكا انجينير يريسو ان داوديال برنامج كان وحوس كوغو جيري دونا ان دينا عابال مرينادا ايو بحتان كيدا ايو اللي بسو دو كالو وريسيان دادكا قيبو دو كالو دوان انو كاقادي ني اغن فادو مفارح او عيارا هير دا سند دول بسوقة من قابي سندكا وا سند كيشاني تبناد ان لبكو حود او نايميقان ايو اللي با بلجم كوح كسعو تلوفن ايا فينا لسوقو يميد عيار تويد ما تيكو حدو نايميقان اقاد فادو ما سند كان محيكا اقاد اقنتا walaa sanadkan aad iyo aad waxa way sanad aad iyo aad ugu duwan sanadadii kale ilaa 15 sano aan jirsanay waa ogtahay haddana waa aragtaa sida ugu sii duwan tahay macnaha dhalinyarada ciyaaraha ay wada ciyaarayaan dadka ka soo qayb galay wasiiradeena oo maanta nala joogta wasiir Cabdiruux oo nala jooga Qadiijo Diiri aan dhaho haddana oo macnaha halkaan aad noogu qaybta iyo abwaaninta macnaha dad badan aan ka qayb galay maanta waxa u jeeda Soomaali markay wax wada qabsato inay wax gaari karto farxadda ay dadka Soomaaliyeed u tahay maadaama 15 sano aad ciyaarahan wadeen dhalinyaro kumanaan ah soo keenteen qaarkood xataa qaranka Soomaaliya oo ciyaaray guushaas waxaa la dhigi karaa inay hirda gaartay ee faadum rajaynaysa sanadada soo socota inaa Soomaaliya haddana ciyaartoy yaryar oo kale halkan ku soo baxaa u dirtaan waa rajaynaynaa waa u jeeda hadda maanta ciyaarihii meesha ka socday sida dadka dhalinyarada u ficnaayeen dhalinyarada maysan ahayn Holland kaliya waxay ka yimaadeen Belgiumka Austria waxay ka yimaadeen Norway waxay ka yimaadeen Jarmalka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ciyaari kara ka jirta maanta waa u jeedeen marka mustaqbalka waxay rajaynayaan dhalinyaro badan inay soo baxaan oo waddanka matali kara insha Allah hadii la yiraahdo aad u maasantahay gaasimaa hir difaaduma faarax oo gabagabadii ciyaarta ilaa shalayna la joogtay 15 sano ay jirsatay ku faraxsantaas oo aan u jeedo aan aad u maasantahay abwaan maxamed yahya ayaa la jooga oo ka yimid ingiriiska bal ciyaarta finalka daawatay aan bal ka waran labada bariyo maanta halkan joogto wallahi ciyaar aad u xiiso badan weeye oo aan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galay waxay soo xasuusay ciyaartan taajiro bag wagi Soomaali ahayd marka waxaan leeyahay dhamaan ciyaartoyda ku guuleystay iyo kuwa laga guuleystayba maanta waxay ahayd maalin aad u qiimo badan waa wada guuleysteen gibigii boor u socda sidaa aragtaa maxamed ciyaarahan aabo lagu xusay marka hore waxaan rabaa dhamaantiin inaan u mahadceliyo maati iyo shalay waxa ka qayb galay tartankii la magac daray aabaheena halyeegeena Allahu naxariiso alwaalid Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineeriiso maata farxadeen ma koobi karno waxa farxad aad u weyn oo dhalinyarada danaas arkne dhalinyarada waa mustaqbalka wadanka dhalinyarada waa milkiyaasha dowladda waxa ay waa inaan garabtooda taaganahay inaan u dadaalno inaan xuquuqdeena difaacno waa waajibkeena iyo aad iyo aad dhammaan inta qayb gasha waa u mahadcelinaa insha Allah dhalinyaro yaryar oo halkan ay ka ciyaaraysay aad aragtay aadna sheegtay in Holland ay tahay meeshii bilowday isdhexgalka iyo waliba saddex dhalinyaro ay ciyaarayeen mkuu muuqatay dhalinyaro kale oo ka fiican oo aad u yaryar inay aad geysaan sanadada soo socda oo halkan ku ciyaaray intaba waa waxa aan raadinayna waa Soomaaliya xulkeeda qaran kubadda cagta haddaan nahay wasaaradda haddaan nahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo guud ahaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo qurbo joogta annagoo isku wada xiran sidaasaa keenaysa inaan raadino waxaan waa xirfad maaha 4.5 maaha federal waa xirfad laga helo shakhsiyaadka ilaahay hiwaayadaas gaarka u siiyey hadday tahay inay yihiin footballer hadday yihiin orodo hadday yihiin ciyaaraha qaybahooda kala duwan marka taasaan kaga faa'iideysanaynaa inaan ku horumarno sportiga Soomaaliyeed caqabadaha jira haddayna tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay qurbo joogta waa ogtahay isagoo talenti qofkii ugu sarreeyay ayaa waxaa laga yaabaa qurbo joogtana aan ku soo aragnay in waqtigani suurtagal ma aha inuu qaranka u safto lagu dhigi karo suurtagal ma aha shaqo ku jira jaamacadu ku jira kanu ku jira way jiraan gudaha dadka jooga sidaasi lamida marka tababaro meel lagu siinayo waalid baa damiinka ah oo dhahayo la igama wadi karo cunugii laakiin waxaan ku dadaalnaa
oo ay hadda ogyihiin cayaartoy sidaas loo reebay guulihii la arkay aan hadda farabaxsi ah oo ayaga iyo waalidkaba ay raalli ku yihiin. Haddana waa intaa sugeysan maanta oo dhan waa kooxdii noqotay horyaalka tartanka hirda ee 2019 waxaa bixinaya abaalmarinta wasiiradda wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Khadiija Maxamed Diiriye. Hambalyo kooxda Hambalyo dhammaan intii ka soo qayb gashay san waxay ku dhammaatay guul. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaan sanad khayr qaba inuu aad la golshaan insha allah guul. intaas ayaan daawad ku soo gabagabaynaynaa xubintii isboortiga oo idinkaga imaanaysay magaalada Amsterdam ee dalka Holland. intaan xubin isboorti midka la mid ah aanu ku kulmayno sidaas iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.